farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya oo ku sugan iminka magaalada dooxa ee waddanka qatar ayaa imaanaya magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya si uu kaga qayb galo shir dhex maraya villa soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ka dhacaya magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland falaqayn ayaynu ku sameyn doonaa maxay farmaajo shariif sheekh axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka u daneynayaan shirka uu ku baaqay saciidani ee ka qabsoomaya gudaha magaalada garowe xasan sheekh maxamuudna uu aqbalay ka qaybgalka shirkaa si loogala doodo arrimaha masiidiga ah ee dalka oo ay ugu horeyso wax ka beddelka arrimaha dastuurka falaqayn iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenidi kugu soo gudbin doonaa oo shirkaasi ku saabsan waxaa dhinaca kale daawan doontaan niza waxa ay dunida ka tirtirtay warbaahintii shabaab waxa ay heshay xogta dadkii maamuli jiray waa daawan doontaan dadaalo xooggan oo ay wadda hay-adda iyo agaasimaha hay-addaasi mahadsalaad oo lagu ammaanay karti iyo waxqabad hufan oo ka wanaagsan midkii fahad yaasiin xaaji daa'ir daawo wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku gadaaman maraykankana waxa uu digniintii ugu cuslayd ka soo saaray heshiiska somalilan iyo itoobiya ay ku kala sixdeen kowdii bishii januwari ee sannadkan labada kun afar iyo labaatan magaalada adis ababa ee dalka etoobiya daawadee saaxib soo dhowow muuqaalkaya eela garey faafi ay nagu soo biirta mskarabinosar janalka frgan baleelkaasi durbadiiba aada deg deg u heshaan xogeenna warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawade laagtu inumi mana hilmaamin maxaa yeele iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel tara gaarsiinaysa aad iyo aad aad u mahadsan tahay waa subaxnimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay kowda bisha february sanadka labada kun afariyo labaatan aan ku horeeyo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo dhawaanahanba ku sugnaa ama ku noolaa magaalada dooxa ee waddanka qatar ayaa halkaasi ka soo kixitamayay isagoo kusoo wajahaan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya oo uu ka anbabaxay markii looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday shan iyo tobankii mey ee sanadkii labada kun laba iyo labaatan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ايا عسومي رمان سياسيين تمعارض كي يصيد او كلمة احدا مامو القبل دي ضد دا دالك قليان شرق او مدحينها مدحنا مامو بوتلان سعيد دين اي ديب لو سومي يا مقالة قروي اي حارون تا مامو الكبوت لان مدحنا الشيخ محمود ايا مركل لوحة واحا او قلادي ان لا قلاد دو دواري مها مسيري لا او هرّ أو يوجوها كبدل وحكة بدل كارم هذا الصور أو ضد كان سياسيين تمعارض هذا هو واحد السويدين يا ايه شريف يسياسين ايه تكلم معارض كا سبب تعود يان ايه شركة وكبا قي مدحنا بوتلان سعيد عبد الله يدني مدحنا ديب لاضر بوتلان سعيد عبد الله يدني أي كبا قي إن شروينا قرن أو ايه يسوي مادان ايه ما kaas oo diiradda lagu saari doono xaaladaha hortobinta u ah dalka soomaaliyeed intaasi kadib qaar ka mid a siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin kuwa mucaaradka ayaa soo saaray faalooyin ay kaga hadlayaan shirka udeni ku baaqay iyaga oo soo dhaweynaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo sheegay şey in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo isaguba ay ka wada hadleen hogaaminta madaxweynaha ee shir qaran kulankii u dambeeyey ee andooxa kula yeeshay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa aannu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qarana oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax kabeddelka dastuurka qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka taas oo ah jidka keliya ee furan in la qaado ayuu xasan sheekh maxamuud markaasi ku sheegay qoraal waa madaxweyne farmaajo ku sheegay qoraal uu bartiisa ber, facebooka soo dhigay waxaan soo dhaweynayaa shirka garowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka aniga dalka as, oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ayuu sii raaciyey muxuu yahay shirkan ka hore inta aynaan eegin sababta ay shirkan u daneynayaan siyaasiyiinta mucaaradka aan eegna muhiimaddiisa iyo goorta uu dhacayo wasiirka warfaafinta ee puntland maxamuud caidii dirir ayaa sheegay inuu rajeynayo shirku in uu dhacayo inta u dhexayso maarso ilaa iyo maajo sababta shirkan hadda ku soo beegtay ayuu wasiirku ku sheegay waxyaabo dhowrah oo ay ka mid yihiin maadaama ay muddo socotay kala warqab la-aan dowladda federaalkuna ay e gaar wax u wadatay madashii la isugu imaan jirayna ee puntland muddo ka maqnayd ayuu yidhi wasiir maxamuud caydiid oo ku sii daray inay sidoo kale soo kordheen aragtiyo kale oo dhinaca federaalka ka yimid oo ah in qaab dhismeedka la beddelo in dastuurka wax ka beddel lagu sameeyo oo la ansixiyo dabadeed sidoo kale madaxweyne xasan oo uu sheegay in uu soo jeediyey ka guurka xilka ra-iisul wasaaraha iyo in lagu beddelo madaxweyne ku-xigeen shirkan oo sida uu wasiirku sheegayba uu dani soo jeediyey in uu garwadeen ka noqdo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa weli la ogeyn cidda ka soo qaybgeli doonta hase yeeshee wuxuu wasiirku sheegay inuu yahay madal qaran oo u furan dhammaan siyaasiyiinta soomaaliyeed madaxda dowladda kuwa dibad jooga ee aan xilka hayn maamul goboleedyada iyo sidoo kale aqoonyahanka yacnii soomaali oo dhan inay ka qayb gasho sida la rajeynayo ayuu yidhi wasiirka warfaafinta puntland shirkani ma aha mid toddobaadyada soo socda la filayo islamar ahaantaan looga hadli karo arrimaha hadda taagan oo laga yaabo inay wejihi kale markaasi yeeshaan xilliga shirkani uu dhacayo maxay siyaasiyiinta u danaynayaan shirkan sida aan ognahay waxaa soo dhoweeyay shirkan oo ku baaqay madaxweynaha puntland ee dib loo doortay saciid cabdilaahi deni siyaasiyiinta aan xilal hadda hayn oo qaarkood ay soo qabteen xilalka ugu sareeya ee dalka waxaan wax ka weydiinay maxamed mukhtaar ibraahim oo ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya isla markaasna soo ahaa wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka soomaaliya waxa uuna yidhi runtii sidaannu wada xusuusanno labada kun kow iyo labaatankii dhammaadkii labada kun iyo labaatankii bilowgii labada kun iyo labaatankii mucaaradka oo dhan waxay dhihi jireen waa in madasha la ballaariyo ma aha inay dowladdu isku soo koobto ma aha baarlamaanka oo keliya inuu isku koobo marka mucaaradka mar walba waa la garan karaa in iyaga ay e rabaan in ay madalada siyaasadeed ae ka qayb galaan oo tale ay ku yeeshaan balse su-aasha imaanaysa waxay tahay maamullada hadda jira iyo madaxweynaha federaalku ilaa xadkii ayay oggolaanayaan in gugasha la ballaariyo taas oo aan jawaabdeeda weli la ogaan markaasi kalin dhanka kale mukhtaar waxaan wax ka weydiinay inay oggolaanayaan madaxda federaalku ka qaybgalka shirkan maadaama kii ay iyagu ku baaqeen ay puntland diiday wuxuuna yidhi runtii goob walba oo soomaaliya e ka mid ah looga hadlayo arrimaha soomaaliya waxaan aaminsanahay in ay mudan tahay in la tago wuxuu ku sii daray puntland mar walba waxay ka cabanaysay iyada iyo dowladda federaalka keliya in ay e wada hadlaan ayay rabtay oo taa macnaheedu tahay in aysan e doonayn inay e madasha dhexdeeda ama dowlad gobolleedyada kale inay e dowladda federaalka ah ku wada hadlaan taas oo ka dhigan in loo badinayo in aysan diidin dowladda federaalka iyo ka qaybgalka shirkan waxaan weli caddayn waxaa iska bedelay puntland ay hadda u daneynayso inay madal guud oo soomaaliya oo dhan u dhexeyso ay kula hadasho dowladda federaalka weliba ay iyadu ku baaqdo kulankaas waxaa xusid mudan in qaar ka mid a ama in qaar badan oo ka mid ahba siyaasiyiinta soomaalida ay ku sugnaayeen goobta uu shirkani kaga baaqay سعيد عبد الله يدني تاسو اهيد مناسبة دي على مسار كيسة او قرو وكرد عظيم اذا حين حسن الشيخ محمود ايه سياسي تمعارد خنا يكاقيب قلين ويحي يكون سوكرنا صاحب يالدا وضيال وركينا الدنباء يأخوضا واندون تان مقال كان لا قريل لسي وذاك صاحب تاتك الجنر كان نقص بيرو سبسكرايب سارو هل كان وقل كوركا تاني برامج كان كيسة كان انت نودي بسوكو كل مدونة نباد قليو